السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتم حائدين وذا أوتكا جنب كذاب نسيم وأدنى هنا أنا كوكين. ما أنتم حائدين تساسا أسمي أوتكا عانيتي أبايا لإسوبيدين إن شاء الله. وكنا أنتم حائدين ديارسن هيلي في أسيقو جرجرن لبكي لأباهنا إنها نقسمي أوتكا باسمي رؤيو جرا waan ku soo shubaa insha Allah digsiga waa kana digsiga aan ku soo shubay dabkan saara kadib waa arkana dabkan saara insha Allah waa isoo badbaday haga waxaan moodaa inuu soo badbaday waa isku gadina isigoo dhan kadib cusbadii aan kor ugu shubaa dabka u dheereynaa markaas insha Allah. Channelka aad daawanaysiin waa channelkiina waa channelka Adnaheena Cooking and Beauty cusbadan kor ugu shubay insha Allah. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin inta isoo dhaweysa mar walba commentiga fiican isoo qorto qaasatan aad idin salaam inagana waa kana markaan dabka u dheereeyay oo badbadaa insha Allah markoo ka suurno iskugu soo naxanaynaa biyaha socdana la rabo inuu ka dhammaado markuu ka dhammaado lagu shubaa saliidii iyo alaabihiisa kale waa kana biyihii inuu ka dhammaadayaa muddo waa ka suurmi biyihii oo dhan saliidii subagii aan ku darsanaa saliidii inta aan u baahanaa waa idin tusaa wax badan ma ku shubaayo intaasaan u baahanahay oo saliid ah caaga idin tusaa هكذا انت سأبا هنا سليد انت سأقدنا أفكا أسارة كدب سبق استعمالها يا إذا انت سا سبق بطر كان كشبنا يسو دبا هذا إن شاء الله هذا ما سنتهين دي رجلين تمرول با سليد دي كل وكشبي انت أركيسين هذا نسبق استعمالها يا إذا انت سا نسبق أنا استعمالها وهكذا wax badan ma u baahni xoogaa aan kor ugu daraa labada qaanda kor ugu daraa ciid wanaagsan ciidiyaanu soo dhow macmacaankeen soo gelinaa insha allah waa wada cilaankii sidoo kale abaayaal isoo weydiiyey cilaanka sida bacda loo xiro aan soo sameynaa insha allah waa kana intaana ku lawlabaa waa idin tusaa haddana heelkii aan u baahanahay inaan kor ugu daro heel aan soo tumay aan kor ugu daraa waa gaduudina gaduud zaidna looma baahna oo zaaid tadika lagu kaakaga intaan markaasaan isku walaaqdid waxaa loo baahan yahay oodka maalinta sameynaysid inaad juhdi badan iyo xoog badan aa u haysid waayo gadgadisa u baahan yahay mar walbina walaaqdi u baahan yahay dhammaantiina هذا أما سنتهين إن شاء الله تنال كالداوني سنوادنا هنا سبسكرايب كهكا إلا بنا واكنا وإيديار أوتكعي قدود بدم مؤباهنا أني إساسا كودجنا إن شاء الله أبايال يأبو يال انت تنال كجرت وداونا وحا إذن ليا سود وادا إن شاء الله عيد ونا